واو. اي مودو يورن ساتا هاي محلها سيديد جيركا بريه دا بلوشيدا يكو حرين هين بقولال كون وحي هاتن دوبا يسام مقال مجاجلو اه سي ولو ولاك تتاقر ياشي دا ركنتي بريه دا ايكو كالانوال دوني دا مودو قد قدر او دا تابي مانتي ها عرابتان واتو دولستي وايه مقعيس سبر ايبي اطن يا سفر ايبي اطن ولي ايه ما مقلن ايه مودي اسم طري هذا اسلام طهي حري مودة أبشر حسن يولالكي دكوين اي قاسم تيك توغا وحي كسو بندقان موقالك قسلية دادكا كواسو يجعليسين دادكا كوحيراني فكر كوحال الضوبة يو اسككا شدان قاسم يمودو انكستو مودة قد يدو كانتو عركتيا موقالالك السمايو او اي سوء عريسي يدو ملت صوفي فرصة اي اي اني تمو اي فايدست انكورا امتساي سسولي فايدست اوكي marka had badan aad ahay muddo aamudi aaway dadkaas ina kasbato maartaa gar ku noqdaan isagu gaartay taa daro waxa u tuutu dibalay jalaade ay waxa saldhig waso ay baxa hibada muddo qasim abshir hassan oo la dhashay isaga ayaana diyaariyay waxa ay duubta gabadhani muqaal adiga oo anaga asxaab badan xafada asmeey si jirne oo tiktok ga marka moodane marka sameeyneyno maalin walba daawo jirto oo qaabka u sameeyneyno waxa walba fiirsi jirtay marka hal maalin iyadoo aan fiirsanayso oo waxa dhahay bari ogow ana ila duugay amal okay daday maalinta marka la gaaray iyada video ka duubay videogaas codkeeda maasha Allah dadku way jeclaadeen marka saas uu duubay video ugu horeeyay xaraash salaad reaction dad badan oo waxa dhahay maasha Allah gabadhan codkeeda maasha Allah waay dadu waxa waay gabadhan yarista way igaabisa qof buu ku soo qara comment marka sidii waxa dhahay muddo iyada had ka dib inta gelis dad badan ayaa muwada ku aamana siday wax u soo duubto halka qaar kalena ay dhaleeceen u jeediyaan muqaaladeeda sida ay ii sheegtay ha ay waxa qoda toosan dhay muddo hama barato quraan u tusay soo dhay dadan waa midba hadmi oo dhan laatiin ina odon tan jooyre ma mu odobo ina meelaha jira u malaya waraati shaftada badneeda soo socota shibka dhaade imaado hal hadlin taas le waa arinka haa ya saxaab jeetid ila halna maxaa muusantii waxaan ii sheero maanta calaay soo dhaa ina damaashad aan naarawe abaaron taamiya yes maanta waxa uu heesana wayaa wax mani sheeda bajaad alaa turaa ala ahay hal doostay adiye muwada ayaa isku waday isticmaalka baraha bulshada iyo barashada quraanka iyadoo jecel inay heer ka gaarto nolosha iyo wax barashadaba Bismillaahirrahmaanirrahiim idha jaa nusrullaahi wal fathu wa ra'aita an-naasa yaqduruuna fi diinihim afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawwaaban kadib muqaal badan ay muwada dhigtay YouTube-ka waxay ku kasbatay taageero badan iyadoo ka heshay shirkadda YouTube-ka hadiyad dhiirigelin ah Maxamed Ciise Koona Universal TV Muqdisho